abshir salaana waafaji si waxaan doonaysanna ilaahana si muwaafaqan allahana si insha allah aniga waxaan ahay maalik sheekh ibraahim hubani cabdullaahi sidaan doonayna oo san oo qalbi aan ku haysan ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu ii yeelo nin xumaana u qabnaana ma leh kii hore ee ku jiray kan hadda aan wato kulli waa walaalahi marka insha allaahu saan ka rajeyno ilaahayna aan ka baryeyno wixii aan doonayno inuu ilaahayna siyaan ilaahay ka rajeynaa muwaafaqa ilaahay wuuna siin waxaa weeye walaalkan haq buu u leeyahay nin kastana haq buu u leeyahay insha allaah haduu ilaahay nagu guuleeyo waan sidaan u gudagalnay ilaahayna waxaan ka baryeyna inuu ilaahay subxaana qaarkaasi waxaan doonayno uuna siin aamiin dhaha ilaahay ha nagu guuley ilaahay ha nagu guuley labadan isureyni maxaa dhihi ilaahay heshiis ha ka dhiga lagu ducaysta qoraal baana muslim baan nahay ilaahay heshiis ha naga dhiga muwaafaqan ilaahay na sii wixii la doonaya inu gaari indhi kalba ilaahay baa og ilaahay heshiis aan hanoo yeelo maxaa weeye wiil baa noo imaaday cali shaah xasan waxuu la yidhahda in bii doonaa anakana salkiisi baan kulugu nagu sii jiri ballan horena way jirtay ballan horena way jirtay bilis maxay dhihi been wadaagtay ballan bay wadaagtaa bilis been ballan bay wadaagtaa haddayda wey hadday dheereedba walaalkii wuu oga tanadil intii wadatayna way ku raacday waan isla ognahay ninkii maanta dhinta dhimay intii kale way noosha waan ku ognay nin maan maanta joogo inimaan jooginba hadal asaga koo ahna laba lagama dhigo ungurina ma dhammaana haddaan isku hambayna unguri siin ugu istaagay walaalka waxaa waaye wixii maanta yaalla berri buu yaalla wixii shalay yaalla maanta yaalla labadii kulli aan kala maarmayna inay isku hambayso waatu meesha ku jirta annaka ballantii kama bixi karno ballan baa laga baxayna ma dhahayno inti maanta labalabadootana ayakay u taallaa annaka walaalkana waan qaadnay ballantii la awood baan u qaadnay maanta kale waxay ahaan jirtay ninkii horle waa lagu arkaa ilaa waxaan u dhahaynaa cali shaah xasan ballan baa jirta ballan yaa jirta ballan hadday jirtana dadka islaam haddii ballanta islaamnimada way ku adagtay in been laga sheegana ma aha in been laga sheegana waxna waxay u dhahan u dhahay waxay adag ka leedahay ma aha anaka waxaan dhahnaa walaalahana wax badan baan waxna siiyeen oo na siiyeen oo nisay ayaka waxa intay maanta ay noogu imaadeen aan siinay ani ma og ayadiina lag dheera ninkii sheegi kara asaga ii sheegay wixii maanta ay noogu imaadeen shalayna ballan dhaheed annaka naga dhigaswa ilaahay unbaan la kaashanaynaa ilaahay ha nasiiyo hadalka anima sii badinaayo sidoo kalena allah noo yeelo ilaahay bay ku xirantay ilaahay ha nasiiyo ninkan waxaa loo in shaah xasan waxaa loo qaadaa ballan 13 soo been sanadka ya ballantii loo qaaday buu maanta ku imaaday annagana dad muslimaane ballantii waan gudaynaa axdii baan oofinaynaa kana hooyadaan dhashay kana aabaha dhalay waa been waxaas waa laga tegi marka waxaan kuu sheegay midka ku jirow soo dhamayso waqtigaade waxaana diyaar u nahay maanta reemadoogaasha ina sheekh xasan nuure cali sheekh xasan nuure soomaalida waxay dhahdaa wax aa maaragtaay kheyr moodayso oo sharku u ebaa jira wax aa maaragtaay shar moodayso oo kheyrku aana uu jira horta abshirta allahuna waa ku jira meeshii maaragtaay kheyrta ku jira kheyrka uu ku jira allahana maayo waxaan ii sheegayaa ninkan iyo ninkii hore ee ku sii jira waa walaal marka alxamdulillahi rabbilcaalamiina wax walba wuxuu ku samayay ku san yahay inuu maaragtaay ameelka caanaha in laisku hambayo oo nin walba ninki uu maaragtaay uu ka liidan yahay uu ninka kale u hambeeyo wax walba wuu ku san yahay maqlaysiin marka ninkan walaalkan noo imaaday egi horena la reebay yaan annaga maanta rabnaa inaan aan maaragtaay aan kuuri siino oon diyaar aan u nahay inaan kursiga aan geyno ninkii horena aan reebno walaalkan weeye maan ma qabo in badanoo wax siiyana way jirtaa in badanoo maaragtaay wax un maaragtaay aan ka helin oo dantii maaragtaay noqotana way jirtaa marka sidaasaan annaga yaan maanta yaan meeshan iskugu imaanay oon diyaar aan u nahay walaalyaal meeshan waxaan iskugu imaanay waa khayr khayrkana waxaa kamid ninkan walaalkan wuxuu codsaday ma qaadeen mise miidan qaadin ma qaadeen sidaad u qaadeen ba annaga u qaadna allahna ha qaado wixii khiyaano wato oo maaragtaay waxaa weeye aan qalbigiisii afkaan iswaafaqsanayna haddaba asaga ilaahays allah soo toosiyo marka waxaa weeye isagana nin xil qaaday ceeb qaad baari moodta marka inuu isagana dadka oo cadaalad uu u noqdo oo waxyaalaha badan hadda dadka kale aan ka tabanayna
inuusan ku raacin asaga noo ballan qaado. Waxaan maraynay 2013 waxay dhintay wixii nool wanuul. Wiilka walaalkan waa noo imaaday. Asaga iyo wiilka walaalkan maanta gabar ku jirta Amiireed. Iyaka wada socdaan waa noo imaaday. Wixii kala reebane wax oday oo kala reebo laho. Iyaka amba kaasatigeen waa la fadiistay. Way kala xareen. Kalaasul bay wax kasta ugu fiican inay la gudub kalaasul. Wanuul sana Suleymaanin dabiiti. Haddaan lahay geedi. Walaalka wanuul sana Suleymaanin. Maanta. Waa noo imaaday. Ballantii inaan buuxino meesha mise ma aha. Meesha. Meesha. Maanta maxaan isu afgarane. Cali Sheekh. Ballantii si shay noogu tala Suleymaanin inaan ugu tala Suleymaanin. Waan kula qaadnay. Haa. Waan kula qaadnay. Waan la kaasulnay. Waan la tala Suleymaanin. Maanta waxaan isugu imaanay Cali Sheekh Xasan oo kursi la dheeraayay inuu u taagan. Xalfad u dhigtay baan isugu imaanay. Bini'aadankana hadii farahayna waaba sinno dadka ma sinnaan karo dad badan baa meeshan isugu imaaday kolley nin wax mararsan watay iyo nin toosnaan uu imaadayba uu leeyahay awalna waxaa noogu jiray maxamed hiire shalay annagaa soo dhisannay maantana walaalkii baa ka dhab imaaday kursigana asaga ma lahay waa lala leeyahay ninki shalay u taransuudana maanta u taransuudana waaba shay iska xaq ah annaga maanta waxaan garab taaganahay walaalkan Cali Xasan walaalkan Cali Xasan baan maanta Cali Sheekh Xasan baan garab taaganahay waan rabnaa kursigii la dheeraa inaan geyno haddii Ilaah nagu garab galo hadal badan hama lagama buuxso walaalkanana nacno looma rabin nacno iyo xumaan kale toona loo kala tagay mala laakiin xaq baa lala leeyahay ballanna way taalay annagoo sharci asaga geynay baan maanta waxaan rabnaa inaan maanta Cali Sheekh Xasan aan kursiga geysano wax walaal oo hadda aan wax u dhameynana ma jiro waana shay xaq ah xaq buu u leeyahay shalay baan rabnay maanta inaan soo qaadano annagaa wadanaa ilaah inuu nagu garab galo meel nala geeyana asagaan ka codsanayna walaal isticmaalaha naga dhigo ilaahay idinkii walaal isticmaal oo isticmaalaha naga dhigo walaalaha aan qaadeen hadalkii naga yeeleen waxaan ula imaanay noo qaadeen way mahadsanyihiin boqolkiiba boqol way mahadsanyihiin sidaan ka filaynayna wey sidaan ka rajaynaynana wey wixii yaroo wax naga laabmayna waan soo jiidanayna walaalahan kama harayna dadkay galaanba waan la gelayna walaalkan shalay annaga dhisnay maantana kan kale in noo bedelo xaq waay iyo cadaalad waay cadaaladdaana waan ka sugayna walaalahan midaan ku qabnay ee walaal ugu ahayna annaga weligaan isugu tiirsanayn geedihii waa mihi waa soo bandhigayn inta iyada aan walaal ugu ahayn oo marihii guntigeedu ahayn sidaa iyada waay marka way ku mahadsan yihiin boqolkiiba boqol way ku mahadsan yihiin way ku mahadsan yihiin annagana sida iyada inaan ka soo baxno diyaar baan u nahay kii nagu jira ceeb kama sheegayno waa walaalkan dembigiisa la hadhaaf cimrigiisa la hadheeray kan noo soo geli doonana allaha dembigiisa la hadhaaf kii noo soo golo la mahadi ilaahu ka dhig kii la soo mahadi ilaahu ka dhig kii tolkiisa qaasi ilaahu ka dhig dalkaa in waad aragtayna cadowya badan baa ku jeeda cadowyaha kii iska tiiray ilaahu ka dhig kii ilaahay ku garab gal ilaahu ka dhig annaga haddaan caafimaad ilaah na sii wii cudur allah naga bixi wii cudur allah naga bixi ilaahay idinkii mawaafaqa ku weli waad ku jooga inaga dhintuwoba dhintay ku jooga ilaahu naga dhig ilaahay absirtina waa faji ilaahu absirtina waa faji ilaahu waa allah naanu maana ilaahu juu ka dhig ilaahu embigaan wadan ilaahu juu ka dhig ilaahu kor ka dhig sidaan doonayno ilaahu noo yeel ilaahu naga aqbal ilaahu naga aqbal.